madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo ka qayb galay meertada 30-aad ee shir madaxeedka midowda afrika ayaa khudbada u jeediyey fadhiga golaha nabadda iyo amniga ee midowda afrika waxa uu faahfaahin kaga bixiyey xaaladda soomaaliya iyo guulaha soomaaliya ay gaartay ee la xiriira horumarka dowladiska iyo la dagaalanka argagixisada madaxweyne farmaajo waxa uu xusay guulaha la taaban karo ee dowladda federaalku ay xaqiijisay lana xiriira la dagaalanka argagixisada nabad ku soo dabaalida dalka wuxuuna si gaar ah uu xusay muhiimadda gaarka ah ee guud ahaan dalalka qaaradda ay u leedahay in hal meel looga soo jeesto dabargoynta kooxaha xagjiriinta ah iyo guud ahaan ururada argagixisada oo al-shabaab ay ka mid tahay sida khudbadiisa uu ku xusay argagixisada al-shabaab waxa ay khatar ku tahay dhammaan nolosha dadka qaaradda afrika qorshaha golaha nabadda iyo amniga ee midowda afrika waa inuu noqdaa mid midaynaya dhammaan dadaalada iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo ee looga hortagayo khatarta xagjiriinta al-shabaab ay ugu horeyso iyo ururada kale ee argagixisada ah ayuu yidhi madaxweyne farmaajo oo sii hadlayay waxa uuna tilmaamay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay in ay la wareegto mas-uuliyadda amniga dalka isagoo oo hoosta ka xariiqay in ay dowladdu si buuxda ugu diyaar garowday fulinta heshiiskii ay wada gareen dowladda federaalka golaha nabadda iyo amniga ee midowda afrika kaas oo qabsoomay bishii koowaad ee sanadkan 2022 islamarkaana dhabaha u xaaqayay sidii dowladda federaalku ay guud ahaanba u hanan lahayd mas-uuliyadda amniga dalkeeda madaxweyne farmaajo ayaa yidhi sannadihii lasoo dhaafay waxaanu ku tillaabsanay horumar muuqda oo la xidhiidha amniga guud ee dalka dibudhiska ciidamada qaranka wiiqidda awoodda kooxaha argagixisada ah oo al-shabaab ay ugu horeyso waxa uuna sidoo kale sheegay in soomaaliya ay xilli weyn iska saartay guud ahaanba mas-uuliyadda amniga qarankeeda sidii ay ula wareegi lahayd shir madaxeedka golaha midowda afrika oo ah meertadii 30-aad ee ka socota magaalada addis ababa ayaa waxa uu sii soconayaa maanta iyadoo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan ajendayaal ay ka mid yihiin aragtida guud ee dalalka gobolka ee ku wajahan sidii looga dhabayn lahaa xoojinta iskaashiga dhinaca ammaanka wax ka qabashada caabuqa COVID-19 iyo sidoo kale xaaladda abaaraha ee ka jirta guud ahaan dalalka gobolka madaxweyne farmaajo iyo wafdigiisa ayaana dalalka gobolka la wadaagaya aragtida dowladda federaalka ee ku wajahan mustaqbalka midowda afrika dadaalada dowladda federaalka ee ku wajahan la dagaalanka argagixisada kasoo kabashada saameynta xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale fatahaadaha saameynta kala duwan ku yeeshay dalka ka gaashaamashada abaarta la dagaalanka ayaxa iyo arrimo kale oo quseeya soomaaliya iyo guud ahaan dalalka gobolka dhinaca kale madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa kulan duceed waxa uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka itoobiya abiy axmed oo ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga guud ee ka dhexeeya labada dowladood ee kala ah jamhuuriyadda federaalka itoobiya iyo jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxay si gaara u saareen diiradda iskaashiga labadan dowladood ka dhexeeya ee ku aadan xoojinta amniga iskaashiga dhinaca dhaqaalaha xoojinta ganacsiga iyo sidoo kale wada shaqaynta guud ee guud ahaan ay ku saabsan ama la xiriira danaha guud ee ka dhexeeya labada dowladood muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland